Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaaliyaal, waxaan ka warramaynay taariikhdii 400 ee adduunka ka taliyay, kuwaasoo laba nin oo ka mid ah ay ahaayeen mu'miniin, waa Nebi Suleymaan iyo Dulqarnayn. Laba kalena ay gaala ahaayeen waa Namruud iyo Bukhtanasar, ninkii la dhihi jiray Nabukhadnasar. Hore waxaan uga soo warramnay markaa Nebi Suleymaan iyo gaalkii la dhihi jiray Namruud. Insha Allah, maanta bal waxaynu ka warramaynaa Bukhtanasar taariikhdiisii. Wararka ku saabsan Bukhtanasar waxay u badan yihiin Israa'iiliyaad. Waa warar ay Israa'iiliyaantu ama Yahuuddu soo wariso. Wararka Yahuuddu soo wariisana sideedaba qaacido iyo markaa sharci baa diinta Islaamka uga dejisan oo Nebigu sheegay. Wuxuu yidhi, laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, hana rumaysanina warkooda, hana beeninina. Taasoo macnaheedu tahay, haddaad beeniso, dee waxaa dhici karta in warka ay sheegayaan Yahuuddu inuu yahay war sax oo laga soo gaadhay maaragtay kutubtooda ku taallo xagga Ilaahay ka timiba, inay waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala inay been tahay, oo sida qur-aanka Ilaahay ku sheegay, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, oo wararka maaragtay kelmadii kastaba booskeeday ka xarifi jireen oo ka bedeli jireen, oo kutubta been iyo maaragtay waxbay ku dari jireen, waxna way ka jari jireen. Marka waa suurtagal inay been tahay. Waxaa kaloo suurtagal ah inay run tahay. Marka Nebigu wuxuu yidhi, hana rumaysanin, hana beeninin. Waa qisooyinka ay Israa'iiliyaadku soo wariyaan ee aan ka hor imanaynin diinta Islaamka. Haddaba Bukhtanasar markay ka warramayaan Yahuuddu, waxa ay dhaheen ninkaas boqorka ah ee xoogga weyn, waxa Ilaahay ku salliday Yahuudda kadib markii ay ayagu laayeen nebiyadii iyo rusushii. Arintan qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay leen jireen nebiyada, wayaqtuluuna alambiyaa bighayri xaq, si xaq darraabay nebiyada u duli jireen, waqatlihim alambiyaa bighayri xaq, nebiyadana waxay u duli jireen xaq darro. Marka markii nebiyada laayaan oo kufri iyo gaalnimo iyo dembiyo waaweyn ay ku kacaan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadow ku sallidi jiray. Arinta qur-aanka markuu Ilaahay kaga warramayay suuratu Israa wuxuu yidhi, وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. ري بني إسرائيل كتاب كدحدي سيلهي وحوق عدي إن ألك فسهادين دون الله بشر مركا الله بشر أي فسهادين يان وحيو كبريا كبر آن غير العادية وكبر آدي آدوين بكبر دونان مركا اتمادو فسهادك وادي فسهادين يان ألك. فإذا جاء وعد أولاهما مركي تيمادو بلانتي كواد و أه مركي دولكي فسهاديان و ضدكي لايان و نبيدي كحد قدبان عقاب كيبا كسود دقي يبالير. بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار. وحا إلهي وصدر يا الضمو إلهي اللي يهي حوق واوين و أدق قبا شدود يسيدا أي مركا وحولين يان بر حديد أه gacan bira wax ku qabanaya. Fajaasuu khilaala diyaar, kuwaas waxay dhex mushaaxayaan oo dhex gelayaan guryahooda dhexdooda. Wa kaana wacdan mafcuula, waa ballan iyo axdi Ilaahay qaaday oo sidaa Ilaahay u qaaday u dhaci doonta. Marka way dhacday in Yahuudi ay kibirtay oo Ilaahay markaa ku salliday cadow ka xoog weyn oo laayay. Haddaba cadowgaasi waayo mufasiriinta qur-aanka fasiraa waxay ku fasireen inuu yahay Bukhtanasar. Kuwa kale waxay dhaheen boqor la dhihi jiray Sanxariib weeye. Kuwa kalena waxay dhaheen Jaaluut buu ahaa, oo Jaaluut waa ninkii Nebi Daawud uu dilay. Jaaluut wuu ka adkaaday reer Bani Israa'iil, ka bacdi waa kii nebigoodii xilligaa noolaa, nebiyaa laga soo saari jiray reer Bani Israa'iil, uu markaa waxa weeyaan u doortay boqorkii la dhihi jiray Daaluut. Markaa Daaluut ciidankii watay waxaa ku jiray wiil yar oo ahaa Nebi Daawud. Markaa Nebi Daawud oo wiil yara ayaa boqorkii gaalkii la dhihi jiray Jaaluut ee xoogga weynaa ee Camaaliiqda, ragga waaweyn Camaaliiqda ka mid ahaa, ayuu dilay. Wa qatala Daawuudu Jaaluuta, Daawuud baa wuxuu dilay Jaaluut. Marka saasaa lagu fasiro, waa markii Jaaluut weerarka ku soo qaaday ama Sanxariib ama Bukhtanasar. Laakiin waxaa loo badan yahay inuu yahay Bukhtanasar,
haddaba xilligee buu buqta nasr weerarka ku soo qaaday. Laba xilliba waa la sheegaa. Mar waxaa la yidhi markii nebi yaxye la dilayn oo yahuuddu ay dileen yaxye ibnu zakariya, nebi yaxye oo ina nebi zakariya ahaa ilaahay nabadgelyo korkooda ha yeelay labadoodabe, waxaa dhacday in uu dadka reer bani israa'iil ka reebay inay guursadaan maxramkooda, gabdhaha maxramka u ah hooyadood walaashood waa xaaraan, waa maxram wey. Markaa boqorkii yahuudda u talin jiray xilliga ayaa wuxuu doonay inuu guursado gabadh uu adeer ruma u yahay walaalkii dhalay. Gabadhaasi gabadh qurux badanna way ahayd, hooyadeedna gabadh habaar qabta bay ahayd. Markii uu nebi zakariya fatwooday inay xaaraan tahay oo maxramisu yihiin, ayaa islaantii dhashay gabadha ay cadhootay oo waxay intay inantii qurxisay oo maryo cascas oo guduudan u xidhay oo toob qurux badan u xidhay ayaa boqorkii u dirtay adeerkeeda ahaa oo way isu bandhigtay. Waxay tiri naftaada u bandhig, ha kula tunta caawa bay tiri, laakiin waa inuud ka horreysiisaa dilkii in la dilo yaxye ibnu zakariya, waa nebigii ilaahay. Markaa gabadhii waxay tidhi boqorow, waxaan dalabaan kaa dalbanayaa ah inaad disho yaxye ibnu zakariya. Waxa uu yidhi naamaad iga dayn, wax kale maa dalbatid. Waxay tidhi may, kaasuma rabaa. Markaa waa askartiisii buu diray, waa la dilay nebi yaxye, madaxaa laga soo gooyey. Subxaanallah, markaa bileed ama saxan weyn ayuu madaxii nebi yaxye ku soo qaaday, gabadhiina wuu hor dhigay. Markaa waxa dhacday nebi yaxye madaxiisii dhiig baa ka soconayay, kaas marka dhiiggaas waxa dhiig istaagayo boodayo buu qalayeen, wuxuu moodaysaa inuu karayo dhiiggaas. Markaa madaxii waxay dooneen inay aasaan oo ciidda ku hoos mariyaan, laakiin dhiiggii weli wuu boodayaa, dhiiggii weli wuu boodayaa, ilaa markii u dambeysay gabadhii dhulka ilaahay la jaray subxaana wa tacaala. Markaa nebi yaxye la dilay ayaa waxaa dhacday in boqor xoog weyn ilaahay uu soo diray oo ah bukhta nasr. Taas waa riwaayad ka mid a riwaayadaha ay taariikhyahanada muslimiintu soo wariyaan. Waxaa kaloo jirta riwaayad kale ku xoog weyn oo markaa sheegaysa markii bukhta nasr uu noolaa, waxay ahayd xilli aada uga horreysay nebi zakariya iyo nebi yaxye. Waayo nebi yaxye, nebi zakariya, nebi ciise, saddexdaa nebi oo hal qoysun ka yimi, isku qoys bay ahayn. Yaxye iyo zakariya waa isdhaleen, nebi ciise iyo nebi yaxyena habra wadaag ruma bay ahayn, laba gabdhooda walaalaa baa kala dhalay. Calaa kulli xaal, saddexduba isku xilli bay noolaayeen. Markaa bukhta nasrna wuxuu ka horreeyey 600 ama 500 oo sano ka hor ayuu noolaa, siday taariikhyahanadu sheegayaan. Marka xilliga bukhta nasr uu soo duulay ee uu yahuudda burburiyey waxay ahayd xilligii la dilay nebi la dhihi jiray Ishciya, oo ka mid a ambiyadii reer bani Israa'iil. Nebiyo badan baa laga soo saaray reer bani Israa'iil, ama cahdigii bay waxay dhaheen Irmiya, oo isaguna nebi ahaa reer bani Israa'iil, nebiyadoodii ka mid ah. Markii la dilay buu weerarka soo qaaday. Taariikhyahanadu markaa waxay sheegayaan bukhta nasr inuu ahaan jiray markii hore intaanuu boqor noqonin nin faqiira oo baahan oo miskiina oo weliba cudur iyo xanuuna haya, ku noolaa dhulka Baabil ee iminka Ciraaq loo yaqaan. Marka nin wanaagsan oo saalixiintii reer bani Israa'iil ka mid ahaa ayaa ilaahay weydiistay ninka burburin doona reer bani Israa'iil inuu ilaahay tuso, oo kitaabkii buu ka akhriyay inay arlada fasahadin doonaan yahuuddu laba jeer, dabadeedna ilaahay nin xoog weyn usoo diri doono. Markaa ninka xoog weyn ilaahay wuu tus buu yidhi. Markaa ilaahay riyu ku tus ninkaas oo faqiir oo baahan oo gaajoonaya oo waxa weeye Baabil ku nool. Ninkii markuu riyadii arkay wuxuu tegay dhulka Baabil. Masaakiintii buu la kulmay, waa loo sheegay ninka la dhaa bukhta nasr. Ninkii buu la kulmay, cuntuu siiyey, wuu dharkiyey, wuu daaweeyey, wuu caafimaaday. Markaa bukhta nasr wuxuu yidhi wax aan kugu abaalgudo maba helayo, ninka sidan ii galay. Wuxuu yidhi abaalgudkaygu waxa weeye marka aad boqor noqoto, meliki aad noqoto, ayaad warqadii saxeexaysaa inaad ii ammaan gelinaysa aniga. Waa ninkaa miskiinkee beerka u jiifa baa la yidhi boqor baad ardu Baabil ka noqonaysa, waa mamlakadii iyo boqortooyadii ugu weyneed adduunka xilligaa. Ninkii wuu yaabay. Markaa bukhta nasr wuxuu raacay ciidan
oo boqorkii Babylon ama Babil xilligaa ka tirin jiray oo diray oo sahan ahaa oo loo diray dhulka Sham. Sham waa Suuriya, Falastiin iyo Urdun, meelahaas la dhaa Sham. Marka ciidankaas uu ku dhex jiray waliba qolada waxa la yidhi cuntada karisu ka mid ahaa. Isagu sarkaal saraba ma ahayn. Gaajo hayso gaajo darteed buu raacay baa la yidhi. Kabacdi wuxuu arkay ardu Sham ama dhulka Sham ee nebiyada Ilaahay kasoo diri jiray, kasoo saari jiray oo farda badan ay ku joogaan, rag badan iyo saanad hub nooc walba ay taalo. Dadkiiba weydiiyey markaa mid mid buu waraystay, wuxuu yidhi maxaad Babil ugu soo duuli weydeen, hubkii iyo fardiiba waa haysataane. Dadkiiba waxay dheheen annagu ma naqaano dagaalka. Markii ciidankii sahanka ahaa uu noqday ayuu Bukhta Nasr boqorkii uu sheegay wuxuu yidhi meesha waxaa jooga farda iyo raggii cid walba way joogtaa. Dabadeedna boqorkii wuxuu diyaariyey ciidan, wuxuu madax uga dhigay Bukhta Nasr. Bukhta Nasrna ciidankii uu soo kaxaystay dhulka Sham ayuu yimi. 70,000 oo qof buu madaxa ka gooyey. Nebigii la dilay waa wax dee Ilaahay isku beegayay weeyaan, waa cadow. Marka reer Bani Israa'iil cadowgoodiiba Ilaahay ku salliday. Kabacdi markay gaaloobeen ee shirki iyo kufri iyo dilkii nebiyada ay ku kaceen, reer Bani Israa'iil oo Baytul Maqdiska joogana waa laayay raggoodii, caruurtii iyo dumarkii uu qafaashay. Masaajidkii Qudus ee Nebi Saleyman calayhi salaam uu dhisay isna wuu burburiyey. Dhagax dhagax buu qaaday, khasnadihii iyo dahabkii iyo macaadanadii laga sameeyey oo dhan wuxuu u raray oo u dhoofiyey dhulka Babil. Waa meesha iminka Yahuuddu ay leeyihiin haykalo Sulaymaan, gurigii uu Nebi Sulaymaan dhisay. Ayaanu ka dhex raadinaynaa masaajidkan Qudus ee iminka maaragtay dhisan. Waa meel Bukhta Nasr dhagax dhagax u qaaday oo khasnadihii iyo khayraadkii yaalayna ardu Babil u diray. Waa cajiib. Riwaayadana waxaa warinaya Yahuudda laftigood iyo Israa'iiliyaad weey. Waa qiso reer Bani Israa'iila oo wararkii ay ka mid ahaa aynaan beeninaynin, aynaan rumaynaynin. Marka waa kaafiya kala dheeri wararka ay Yahuuddu akhrinayso. Markii uu dadkii qafaashay, dadka uu qafaashay ee uu geeyay dhulka Babil waxaa ka mid ahaa dhashii nebiyada. Laanna hore waxaan u sheegnay Yahuuddu markasta oo nebi ka dhinto nebi baa Ilaahay u soo diri jiray. Kullamaa maata nebiyun qaama nebi. Markuu nebi dhintaba nebi kalaa kici jiray. Nebigu waxaa kale uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaana tasuusuhumul anbiyaa. Waxaa siyaasadda reer Bani Israa'iil u hayn jiray anbiyada ayaa boqorkooda la talin jiray. Nebiyada qaar ka midana nebina wuu ahaa, boqorna waa sida nebi Daawuud iyo nebi maaragtay Sulaymaan. Haddaanay nebi ahayn, haddaan maaragtay nebigaas aanu boqor ahaynna, wuxuu ahaa la taliyaha nebiga, la taliyaha markaa wuxuu boqorku ahaa. Laakiin reer Bani Israa'iil nebigoo jooga oo boqorkoo wanaagsan ayay kibirka iyo qooqa iyo kufriga iyo gaalnimada intaba ku kici jireen, nebiyadana weylin jireen. Bale wuxuu sheegay Ibnu Kathiir raximahullah, dhagax ku yaalla magaalada Qudus reer Bani Israa'iil waxay ku gowraceen 70 nebi bay ku gowraceen, 70 nebi, 70 nebi bay gowraceen. Subxaanallah. Marka waa caada dhaqameed foolxun oo Yahuuddu taqaano, Qur'aanka Ilaahay ku sheegay wayaqtuluuna al-anbiyaa bighayri haq, inay xaq darro ku leenayeen nebiyada Ilaahay. Kabacdi dhashaan nebiyada ee aanu sheegnay ayaa markaa caruurtii ka mid ahaa uu qafaashay Bukhta Nasr. Bukhta Nasr markuu dhulkii Babil ku noqday, boqorkii ka talinayayna wuu dhintay. Dabeetana dadkii waxay doorteen Bukhta Nasr oo waxay dheheen adigaaba qaniimadan iyo xoolahan iyo addoommada noo keenay. Sidaasuu ninkii boqor uu ku noqday. Markaa wuxuu u baahday dhalinyarada reer Bani Israa'iil, kuwooda xoogga leh ee maskaxda badan ee garaadka fiican ee xikmaddu ay ku jirto, in uu taliyayaal iyo saraakiil ciidan uu ka dhigto. Sarkaal buu markaa u xil saaray inay cunto uu siiyo. Markaa waxaa jiray 4 dhalinyaro ah oo lagu sheegay inay yihiin dhashii nebiyada. Mid ka midana nebi baa buu ahaaba, waa nebi Daaniyeel calayhi salaam. Ayaa markaa ka mid ahaa
afartaa dhalinyaro waxa la dhigi jiray Daniel oo nabi ahaa isagu inuu nabi yahay islaamka lagu sheegay marka taas weynad hubsad saw ogsoonaatay inuu nabi yahay diinta islaamka xitaa lagu sheegay xadiis taqaar ba tilmaamaya iyo wararkii laga soo wariyay sayidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yahooda iyo nasaaraduna inuu nabi yahay way aaminsan yihiin Daniel alayhi salaam waxa kale oo kamid saddex nin oo kale oo la yiri dhashi nabiyada Hanania Mishael iyo Asirab afarta marka dhaqankii gumeysiga waxaa ka mid ah isticmaalka inuu magacyada ka bedelo oo magaca adoomada u bixiyo marka Daniel uu ka bedelay magacii wuxuu bixiyay Belteshazzar Hanania magacii uu ka bedelay wuxuu ka dhigay Shadrach Mishael magacii uu ka bedelay wuxuu ka dhigay Meshach Asiran magacii uu ka bedelay wuxuu ka dhigay Abednego waa magacyadii gumeysiga isticmaalka ilaa adoomay ka dhigto uu adoonsaday subhanallah marka cuntadii la siinayay waxay ahayd khamri iyo khanziir toofar iyo khamri marka nabi Daniel ayaa diiday marka arinta sarkaalkii cuntada siinayay buu la hadlay wuxuu yiri anagu hadaan nahay reer bani Israa'il ilaaha samada jira wuu naga xarimay khamriga wuxuu yiri boqorka hortiisa ayaan idin geynayaa hadaan la idin arko idinku caata ah oo dhuuban oo nafaqada rahayso madaxayga maqan buu yiri wuxuu yiri aniga 10 maalmood oo nisi 10ka maalmood waxaad arki doontaa anagoo ka qurux badan oo ka naaxnay dhalinyarada kalaad siisa khamriga iyo doofaarka 10kii maalmood buu siiyay waxay cuneen khubs masabaayad kimistan laga sameeyo qamandida marka way naaxeen way qurux bateen dhalinyaradii markii buqta nasr la hor dhigay ee la hor keenay 10ka dhalinyarada afarta dhalinyarada baa ugu qurux badnaa ugu xoogga weynaa uguna xikmad badnaa balse waxa sheegaysa wararka Israa'iiliyadka ee lagu sheegay kitaabka Bible-ka gaar ahaan kitaabka laa Daniel oo nabi Daniel qisadiisa ka warrama in ay ka maaragtay xikmad badnaayeen 10 jeer dhalinyaradii kale taas waxay keentay in afartii dhalinyarada ahaa loo doorto saraakiil iyo taliyayaal laga dhigo ragga garab istaaga boqorka marka ka badi waxa dhacday inuu buqta nasr uu arko riya cajaayiba riyadaasoo argagax gelisay isagoo sariirtiisa jooga ayuu riyo ku riyooday habeenkii uu seexan ka ruwayay subaxii wuxuu yeedhay sixrolayaashii faaliyayaashii kuwii faalka rugi jiray iyo xidigayaashii wuxuu yiri waxaad iga warantaan riyadii aan ku riyooday iyo fasirkeedii waxay dhahay boqorow riyada noo sheeg markaasaan ku fasireynaa wuxuu yiri riya aan idin sheegayay haba yaraatay ma jirto waayo beentiina aqaanaa buu yiri marka waa haddaad run sheegaysaan waxaan ku garan inaad riyadii sheegtaan aan ku riyooday iyo fasirkeedii waxay dhahay anagu taama awoodno marka saraakiishu wuxuu amray in la laayo saaxiriinta iyo faaliyayaasha iyo xidigayaasha intaba in madax laga gooyo hadday riyada fasiri waayaan marka nabi Daniel alayhi salaam ayaa warkii gaaray sarkaalkii u qaabilsanaa inuu madaxa ka guro saaxiriinta ayuu la hadlay wuxuu boqorku wuxuu dadka ku leenayaa riyo uu ku riyooday ilaaha samada jira ayaan baryayaa ee waxa qarsoon muujiya markaas saddex afartii dhalinyarada ah ilaahay bay bariyeen nabi Daniel ba marka riyadii ilaahay tusay marka subxaana wa taala uu ku riyooday boqorka la dhaa buqta nasr waa si uu wax ugu qaato boqorkaas waa mucjiso lartusayo buqta nasr sidii nabi Muuse calayhi salaam isagaba maratay uu mucjisada u tusi jiray Fircoon ee nabi Ibrahim calayhi salaam mucjisada u tusi jiray gaalkii la dhigi jiray Namrud ee nabi Maxamed calayhi salaam calayhi salaatu wasalaam uu mucjisada u tusi jiray gaalkii la dhigi jiray Abu Jahal wa hakada mucjisada markaa waxa weeyaan nabi Daniel ba ilaahay ka muujiyay riyadii buu ilaahay tusay iyo fasirkeediiba riyada uu ku riyooday gaalkaas la dhigi jiray buqta nasr wuxuu ahaa sanam weyn sanamka madaxiisu dahabi buu ahaa macdanta dahab halka shafka iyo laabtiisuna waxay ahayd iyo gacmihiisuna macdanta la yiraahdo fiddada ama silver qalinka loo yaqaan calooshiisa iyo bowdyuhuna waxay ahayd birta la yiraahdo naxaasta luguhuna waxay ahaayeen birta la yiraahdo xadiida cagtuna waxay ahayd birta xadiida iyo dhoobo isku jirta ka badi waxaa dhagax cid soo goysay ama gacan soo goysay aanay jirin ayaa sanamkii ku dhacay
sanamkiina wuu burburo buduu noqday, dhagaxina wuu weynaaday oo buur buu noqday. Marka sidaasuu nebi Daaniyeel u sheegay, kabacdina fasirkii ayuu uga waramay, wuxuu yidhi waa horta wax sawirka aad aragtay ama riyada aad aragtay waa mid xaqa, waxayna ka turjumaysaa boqortooyooyinka iman doona. Boqortooyada koowaad waa dahabi, waana boqortooyadaada maadaama aad adduunka ka taliso. Laano Bukhtanasar waxaan hore u sheegnay inuu ka mid yahay afartan inay adduunka ka taliyay, marka waa dahabi. Ta kugu xigta waa macdanta fidada, silfarta la yidhaahdo, qalin weeye, iyaduna waa boqortooyo xoog weyn laakiin taada ka hooseysa. Taa waxaa ku sii xigi doona mid naxaasa, taana waxaa ku sii xigi doona mid markaa birta xadiidda ah, taana waxaa ku sii xigi doona boqortooyo isugu jirta xadiid iyo dhoobo, waa cagti. Marka taas waxa weeye waa boqortooyo, dhinacna waa xadiid oo weli way adag tahay oo awood bay leedahay, dhinacna waa dhoobo oo dhinac bay ka jilcisantahay. Marka boqortooyooyinkaas kala duwan buu ugu fasiray. Dhagaxa aan cidi gacan soo goysay aanay jirinna, markii dambe uu burburiyey dhammaan boqortooyooyinkii ee buurta noqdayna waxa weeye boqortooyada Ilaahay, taasina ilaa iyo weligeed dhammaan mayso. Taarikhyahanada iyo culummada Islaamku markay riyada noocaasa ay fasirayaan, iyaguna waxay dhaheen boqortooyada aan dhammaanayn waa ta Islaamka. Dhammaan boqortooyooyinkii kale ee adduunka soo maray, hadday Roomaanka tahay iyo tii Fircoonada hadday tahay Masaarida iyo tii Farisiyiinta hadday tahay iyo tii markaa Bukhtanasar madaxda ka ahaa ee Baabiliyiinta hadday tahay, kulligood waxaa ka adkaaday diinta Islaamka. Waa kuwii saxaabadu gebigoodaba cagta mariyey, ilaa iyo iminkana Islaamku uu nool yahay waad aragtaan. Si kasta oo loola dagaalamo oo loogu awood sheegto muslimiinta maanta adduunka ku nool, haddana Islaamku mid dabar go'aya maaha ilaa qiyaamuhu noolaanaya, sida Ilaahay qur-aankiisa ugu sheegay, ilaa iyo weligii buu jiri doona. Waa boqortooyada Ilaahay ee abadiga ee jiraysa, weligeedba jiraysa. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Marka dhagaxa ku dhacay boqortooyooyinka dhan baabiyey waxay ku fasireen inuu yahay Rasuulka Ilaahay ee Muxammed salawaatullaahi wasalaamu calayh oo burburinaya dhammaan boqortooyooyinka kale oo markaa ka adkaanaya saldanadii iyo awooddii iyo diintiisuna ay tahay mid sii baaqi noqonaysa ilaa qiyaamada. Markii haddaba nebi Daaniyeel qisadii uga waramay Bukhtanasar, Bukhtanasar sujuud buu dhacay, wuu sujuuday. Markaa diimihii inaga horreeyay sujuud dee salaam bay ahayd marka qofka la weynanayo loo sujuudi jiray, sidii nebi Yuusuf ba calayhi salaam aabbihii oo Yacquub iyo 12 walaaladiisa ahaa ay u sujuudeen. ee wallaha hada ta'wiil ruyaaya min qablu qad jacalaha rabbi xaqa, waa ka fasirkii ilaahay maaragtay riyadii aan ku riyooday maalintii hore, ilaahay uu xaq ka dhigay. Ilaahay wuxuu ku riyooday cadceedda oo qoraxda ah iyo dayaxa iyo 12 xidig ama meere oo u sujuudaya. Markaa salaam bay ahayd. Sidoo kale nebi Aadam calayhi salaam waa kuwii malaa'igtii u sujuuday. Dee sujuuddaasi ma ahayd tii cibaadada, may caabudaynin nebi Aadam, salaam bay ahaan jirtay. Laakiin inaga diinta Islaamka nebigeena uu inaga reebay in loo sujuudo maaragtay dadka in loo sujuudo. Bukhtanasar markii uu arkay ninka la dhahay jiray Daaniyeel riyadii uu ku riyooday uga u fasiray, darajadiisa ayuu sare u qaaday. Wuxuu ka dhigay taliyayaashiisa ama aan dhaho la taliyayaashiisa gaarka ah. Daaniyeelna wuxuu ka codsaday in uu 3 nin ee asxaabtiisa ahaa in laga dhigo madaxda Baabil. Markaa taliyayaasha ka taliya magaalada Baabil ayay 3 ninna ay noqdeen. Taasi waxay keentay in carab badan waxay ku beertay iyo xaasidnimo saaxirintii iyo faaliyayaashii faalka rogi jiray iyo kuwii xidigayaasha ahaa. Dabadeedna way fakareen, waxay dhaheen xaggaynu kaga nimaadnaa? Markaa waxa weeyaan Daaniyeel. Markaa waxay arkeen inuu Daaniyeel sharciga uu hoggaansan yahay, meel ay kaga iman karaana aanay jirin iyo goldoloolo. Marka waxay dhaheen waxa keliyan kaga iman karnaa waa xagga diintiis. Marka kutubta Yahuudda, haddaba fursa waa Yahuudda iyo Kiristaanka maanta adduunka ku nool ee Baybalka aaminsan, ayaa waxaa haddana kutubtooda ku qoran kitaabka Daaniyeel, sifru Daaniyeel waxaa ku qoran inuu nebi Daaniyeel Ilaahay keligii caabudi jiray, uuna sujuudi jiray oo jilba joogsan jiray, qibladiisuna ay ahayd Baytul Maqdis, masaajidka Qudus. Hase ahaatee maanta Yahuudda aaminsan nebi Daaniyeel ay dhahwaan raacna, miyay sujuudaan? Mana sujuudaan, mana rukuucaan, qiblana kama dhigtaan Baytul Maqdis, walciyaadu billaahi rabbil caalamiin. Haddaba fiirsada
marka waxaa dhacday nebi daaniyeel oo ilaahay uu sujuudaya ayay arkeen oo daaqadda gurigiisuna ay ama qibladiisu ay tahay baytul maqdis masaajidka qudus marka nimankii saaxiriinta waxay soo bandhigeen fikir cajiiba boqorkiiba uu tageen waxay dhaheen buqtanasar sawir ee kaantaada ah ayaanu samaynaynaa oo sanama sanam weyn oo loo okeysinayo buqtanasar sanamka cid kasta oo dowladdaada ka tirsan waynay caabudaa oo u sujuuddaa marka la buufiyo muusikada alaabtii muusikada la garaaci jirin boqorkii wuu yeelay wuuna u saxeexay waxay kaloo ay dhaheen ciddii ka hor timaadee sanamka u sujuudi weyda waa in lagu tuuraa foormo gubanaysa meel gubanaysa daba subxaanallah sidiibuu boqorkiina saxeexay sanamkii weynaa bay sameeyeen saaxiriintii deetana waxaa loo yeedhay dhammaan dadkii ka tirsanaa boqortooyadaasu dee adduunku dhan ka tilin jirtay barasaabadii guddoomiyeyaashii gobollada uu magacaabi jiray saraakiishiisii ciidamada tayeeyaashii wasaradii agaasimayayaashiisii wixii oo dhan buu yeedhay wuxuu yidhi markaad maqashaan codka muusikada noocyadiisa kala duwan u dhaca sujuud oo u sujuuda markaa sanamka loo ekeysiiyey buqtanasar dadkii way u wada sujuudeen marka laga reebo saddexdii nin ee dhallinyarada ahaa xanaan iyo mishaa'il iyo casayra dabadeedna arrintaasay ka faa'iidaysteen saaxiriintii ilaa ujeeddadooduba intaasay ahayde waxay u tageen boqorkii buqtanasar waxay dhaheen saddexdii nin ee taliyayaasha ka ahaa baabil ee aad ka dhigtay dadka kaleba ka sarraysiisay sanamkii aad amartay in loo sujuudo way diideen boqorku wuxuu yihi war miyaanaan idinku dhihin markaad codka muusikada maqashaan inaad sujuud u dhacdaan waxay dhaheen annagu haddana reer bani israa'iil nooma bannaana inaan u sujuudno cid aan ilaahay ahayn wuu cadhooday markaa wuxuu yihi foormada ha lagu tuuro marka meesha gubanaysa ha lagu tuuro saddexdii nin waa la xidhxidhay meeshii dabka ahayd baa lagu tuuray marka hanfiga kulaylka naarta dabka meesha ka baxaysa waxay laysay dadkii iyaga waday ee jiidayey ayay gubtay halka saddexdii nin aanay waxba noqonin dabkii baa lagu tuuray marka dabkii markii lagu tuuray dabkii waxba muu yeelin subxaanallah waa mucjiso kale oo buqtanasar la tusay haddana buqtanasar ayaa meeshii goobta yimi wuxuu yidhi war miyaydaan ninkan nimankan xidhxidhin haabay dhaheen oo raggii waday miyayna gubanin gubte oo haddaa maxaa iyaga ku dhacay markaa tiradoodu saddex bay ahayd markii naarta lagu tuuray afar bay ahayd markaa tiradoodu waxay noqotay afar markaa ninkaa kale waxay israa'iiliyaadku ama reer bani israa'iil sheegeen kutubtooda inuu ahaa malag ka mida malaa'igta ilaahay deetana afartii nin baa ka soo baxay meeshii dabka marka taariikhyahanada muslimiinta qaar ka midaba waxay dhaheen malaggii ayaa dhirbaaxo kulul ku dhuftay gaalkii la dhihi jiray markaa buqtanasar dabadeedna ninkii wuxuu isu nasakhay oo ilaahay u bedelay xayawaan oo wuxuu noqday waxshi ama xayawaan buu noqday halka israa'iiliyaadka wararka israa'iiliyaadka ee kutubta yahuudda ku taalla ee kitaabka daaniyeel ku yaalla uu sheegayo in uu riyo kale horta ku riyooday buqtanasar riyadaa kale oo uu ku riyooday ay ahayd geed aada u dheer geedkaa dheeri uu cirka gaadhayo waa geed aada u weyn oo maaragtay cirka gaadhaya dabadeedna caleemihiisi iyo midhihii ka soo baxayay ay aada u bateen oo barwaaqo ah oo caleemo iyo laame wanaagsan leh hoostiisana xayawaankii uu joogo cawskiina uu ka baxay midho wanaagsanna leh markaa mid quduus yacni mid barakaysan oo daahiraba xagga samada ka yimi deetana wuxuu yidhi geedka gooya waa riyadii uu ku riyooday buqtanasar deetana geedkiiba waxaa laga jaray laamihii iyo midhihii iyo caleemihii wuxuu noqday geed qolfoofa wuxuu yidhi haddaba geedkaa jiriddiisa un silsilada ku xidho geedkaas dhulka ha ka taagnaado xayawaanka hoostiisa joogana erya riyada noocaas ayuu ku riyooday saaxiriintii markii ay fasiri kari waayeen waxaa loo yeedhay nebi daaniyeel calayhi salaam nebi daaniyeel wuu fasiray markaa riyadii wuxuu yidhi boqorow dhegayso waa digniin kale oo la siinayo maxay buqtanasar ilaahay wuxuu u tusay riyadan inuu wax uga digo wuxuu yidhi geedkaa horta dheer ee cirka gaadhay ee waxa weeyaan dunidao dhan laga arki karo meesha ugu shisheysa waa boqortooyadaadii macnaha boqortooyadaadi adduunka o dhan bay gaadha weeyey
deetana waa boqortooyo barwaaqo ah oo midhihi iyo caleenti iyo wax walba way leedahay. Kaa xagga samada ka yimina waa malag, wuxuu amray in boqortooyadaadii maaragtay lasoo gebagabeeyo. Midhihii waa laga daadiyey, caleentii waa laga daadiyey, jiriddaadii unbaa weli meesha ka taagan, xayawaankiina waa la eriyey. Ogsoonow buu yidhi, waxaad isu bedeli doontaa oo ilaahay uu kugu ciqaabay inaad noqoto xayawaan, walciyaadu billaahi rabbilcaalamiin. Xayawaan buu noqonayaa marka xayawaankii dibiga la dhaahdo ayuu isu bedelay. Marka waxaad cuni doontaa cawska oo dushaada waxa ku daadan doonta roobka, oo waxa weeye cidiyaha xayawaanka ka soo baxo kale iyo markaa miciyad yeelan doonta, maskaxdana Alla wuu kaa qaadi doonaa. Isla markiiba xayawaan buu isu bedelay, boqortooyadina wuu ka cararay subxaanallah. Dabadeedna muddo 7 sanadood la yidhi weeye ayuu ahaa xayawaan, walciyaadu billaah, waa la nasakhayn. Markii dambe waxay sheegayaan kutubta Israa'iliyaadka ee kitaabka dee Daniyeel, sifru Daniyeel, wuxuu sheegayaa in muddo kadib ilaahay maskaxdii u soo celiyey, jidhkiisina u soo celiyey, ninkaasina uu rumeeyey ilaahay oo uu rumeeyey nebi Daniyeel. Wallaahu aclam, ilaahay baana xaquuq subxaana wa tacaala. Hase ahaatee muslimiinta taariikhyahanadu waxay sheegayaan inuu ahaa ninkaasi gaal weyn. Bukhtanasar haddaba dhulka Baabil muxuu ka qabtay? Arlada Baabil ee uu ka talin jiray wuxuu ka dhisay alxadaa'iq almucallaqa, waa dhirtii maaragtay soo laalaaday oo xilligaa ama caalamkii klaasikadii qadiimiga ahayd lagu tirin jiray inay ka mid ahayd 7 mucjiso ee waaweyn ee markaa adduunka ka jiray. Waa 7 mucjiso ayaa jira oo taariikhyahankii la dhihi jiray Herodot uu ka waramo, uu ka mid tahay haramka Giza ku yaalla, biramiidka weyn ee ama haramka weyn ee ku yaalla Masar, uu ka mid yahay dhirta kasoo laalaada guriga weyn ee laga dhisay Baabil. Waa dhir dabaq xagga sare ka baxday, marka waa ashjaar mucallaqa, waa geed soo laalaada. Dabcan maanta dee adduunka meel kasta ood ku arki kartaa geed dabaq dheer dee laga taagay oo kasoo laalaada oo halkaa maaragtay ku yaallo. Laakiin xilligaa waxay wax cajaayib ah mucjiso ah, sidee buu geed u fuli karaa dabaq halkaa laga siduu uga bixi karaa? Marka waxay uu Bukhtanasar iyo xilligii culimmadiisu waxay aqoon u lahaayeen inay biyaha meel sare geyn karaan, biyaha maaragtay intay kanaalo u sameeyeen inay meel sare geyn karaan. Marka xaaskiis oo miidiya la dhihi jiray ayuu guriga u dhisay. Marka dabaqa dheer sartaa dheer markay daaqada saa u furta ay arkayso maaragtay dhirtii iyo beertii, taas wuu dhisay. Waxaa kale u dhisay derbiye waaweyn oo taariikhyahankii la dhihi jiray Herodot wuxuu sheegay derbiyada waaweyn ee Baabil waxaa dushooda mari jiray fardaha buudhigooda, farasku wuxuu jiidaya buudhi sooma gaadhi ximaarka, dushooda ayuu derbigaasi ay dul marayaan. Taas waxay sheegaysaa inuu derbigu derbi weyn ahaa oo ballaciisu aada u weynaa. Marka 8 albaab ayay magaaladaasi lahayd. Albaabka ugu cajiibsan waxaa la dhihi jiray bawaabatu ashtar. Ashtar waa sanam ay ilaah ka rumaysnaayeen ayaa albaabka loo sameeyey. Albaabkaasi ilaa hadda waa mid joogo la arki karo oo madxafyada adduunka ayaa lagu hayaa. Waa derbi albaab weyn oo midabkiisu buluug yahay oo xayawaana lagu soo sawiray, xayawaana badan lagu sawiray oo lagu ka mid ahaan jiray xilligii hore 7 mucjiso ee adduunka maaragtay ka mid ahaa. Bukhtanasar waa nin ka adkaaday Yahuudda oo dee addoonsaday sida aan sheegnay, markii ay ayagu Ilaahay caasiyeen, Ilaahay uu ku salliday. Carabta sidaasoo kale waxa weeyaan uu la dagaalamay xilligii Macad ibn Cadnaan. Cadnaan waa dee dhashii nebi Ismaaciil, nebi Ibraahim, nebi Maxamed baana ku sii abtirsaday, abtirsiintiisa sii gashaa. Abtirsiinta nebi Maxamed waxay gashaa Cadnaan. Marka xilligaas ayuu Bukhtanasar noola carabta xitaa uu ka adkaaday, hayuu wuxuu la dagaalamay Aashuuriyiintii, masaaridii, faraaciinta, wixii dhan waa ka adkaaday. Subxaanallah, la ilaaha illa Allah. Cala kulli xaal, Bukhtanasar qisadiisii iyo sheekadiisii waata wararkana waxay u badan warar Israa'iliyaada. Israa'iliyaadkana nebi Maxamed ayaa ina amray oo yidhi xadiithu can bani Israa'iil
فلا حرج رير بني إسرائيل كشيكي يورر كودا وحدي بني كمجران مركا شيكوين كاس يقصص كاو حلو قد لي هو جدد وآيتها يا إسرائيليات كسو ورينيان إن لغو وانا قاتل لغونا عبر قاتل وحاوي بقر كاين تاسو جربا معجسة لتس حتى ويل كيسي وكدن بيه مركو بختنصر لينتين إساقنا معجسوين بدن بالاتس وي ويل كيسو كسي حمابا أبيه مركا نبي دانيال أيا مركا إسنا قصة عجيبة بعد نحمرتي ويلكي ورادة بختنصر ويساقو مالين إساقو ياري يهودي أردن ضيافد وين يا مرتقاد وين سميه كو قصبين عبان خمرقا يو طوفاركا يحاران تيو مارتي تومشادا أي داوانا يان أيا مركا غعان آن لأركينيني وحي دربيغا كو قرطي قرال بيكو قرطي ميني ميني تقل وحساسي كو قرطي مركا ساحرين تيو سحروليااش يوردن بو يسوغو ياري وحوري إي فسير وحا هالكا لغو قري والو فسيري كروي مركا نبي دانيال با وفسري أو كوري وحلقو قري هالكا كو ميني ميني ويكورد ماتي وي يعني وقل منيس تقل تقل نمعني ذو حي تهي ميسان كي حساب تقيامة دوات كورد عدي ولا حول ولا قوة إلا بالله أديقو أغ آبها وحي أو صومري أودنوك أدي باتوين كي ومد دو جيسين شري أغ أو أغ معجسوين كي لاتوصي أودنوك أياد حتنا أدوغو دنبي إيا معاصي إيا حمان إيا كفري إيا دلدات كولاكي عجرت مركا إسلا هبين كي أيا لدلي مركي لغو يدوى لغو دلد دونا وطلي ما نيسا أسكرتي ودنبو إسكي إريي كليكي بودانا كليكي قولغا كسوهاري عدياني إيسو قلين حتنا دي أمركي لاهبا قرنايو نين أسكرتي سكميدون با قردكا چري ومدي حكي قويي نين كاكلي ماشا قبصدي أي مركا مؤمن نقضي بشيغيان وررك إسرائيليات كل نكا سانسي في عنو سودوين شري نبي دانيال والله تعالى أعلم إلهي بنا حقوك سبحانه وتعالى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.